wasaaradda hawlaha guud ee guriyeynta Soomaaliland ayaa sheegtay in ay u xushuusan tahay dhismayaasha ay firiso shirkadda Najax Construction. Wasiirka wasaaradda hawlaha guud ee guriyeynta Cabdirashiid Ducaale Qambi oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in hadal uu dhawaan ka jeediyay jaamacadda Hargeysa in la dhalan gadiyay, waxna uu yiri waa la bedelay, waxaa lagu bedelay Najax ustaada unbaa xukuma ustaada ka shaqeeya waxay dhiseen guryo la geli kara maaha waxna noocaas. Anigu Najax waxaan u aqaanaa shirkadaha ugu horeeya dalka xagga kwalitiga iyo xagga dhismahaba waxaan u aqaanaa. Markii aan meelo badan ay dhiseen aan kormeeray daraad lafteeda, waxaan joogay dhismaha ay ka wadaan jaamacadda Hargeysa dhexdeeda oo ah laabka oo aqal saaran oo dabaqa ah, sida ugu quruxda badan, wax dhaliila meel walbana waxaa noo jooga oo dowladii ay dhisiso injineero si joogta ana xitaa aniga u taga, anigaan idinla hadlaya u taga, marka injineerada kuma daayo. Inaya horta marka u horsa shirkadaha dacayada ka dhaxayaan dhexdooda, wixii dhexdooda ahaa bay anaga xaggayga usoo riixay. Anagu haddaan sheeginaya Najax waxaan u naqaanaa shirkadaha ugu horeeya dhismaha dalka, kuwa ugu horeeya ee dalka wax ka qabta, standar fiican wax ku sameeyaan u aqaanaa, wasaaraddeedu u taqaanaa. Wixii dacaayad ka soo baxay iyo waray la gadeeyna xagga kale loo rogeyna la qallin xumeeyana. Geesta kalena guddoomiyaha shirkadda Najax Construction Cabdirashiid Maxamed Ciise ayaa sheegay in shirkadda bulshada Soomaaliland makhraati ka tahay, buu yidhi tayada iyo quruxda dhismayaasha ay shirkadda Najax Construction ay ka dhisto dalka. Isagoo arrimaha si faahfaahinayana waxa uu yidhi: anaa isugu kiin yeedhay, waxaana isugu kiin yeedhay war ka baxay Aerial TV oo ku baahay markii dambena baraha bulshada oo ah been abuur aan sal iyo raatoona lahayn. Wasaaraha hawlaha guud khudbad buu ka jeediyey, aada u qiimo badan buu ka jeediyey. Shirkadda Najax Construction wuu ku ammaanay, weliba aada buu ugu ammaanay, isagoo soo qaatay dhismayaashay dhistay, isagoo soo qaatay shaqadeeda wanaagsan, aada buu ammaanay. Laakiin TV-gaasi wuu jarjaray hadallo kale oo wasiirku uu yidhi, oo dhammaan shirkadaha dhismaha isagoo ka hadlaya uu yidhi buu soo qaatay. Intii ammaanta ahayd ee Najax lagu ammaanayna wuu ka jaray. Way isku dul codeeyeen, markaa aada bay noo weerareen. Kadib markii aanu la hadalay warkana waxay sii daayeen, afar cisho kadib bay sii daayeen warka. Maalintii hore warkii wasiirka wanaagsanaa iyo dulucdiisii iyo wuxuu ahaa oo dhan way sii wada daayeen, oo TV-yada ayay kala mid ahaayeen. Maalin afraadii oo shalay jimca ahayd ayay sii daayeen warkii warka duwan oo ah personal attack ah amaba shirkadda lagu weerarayo ayay sii daayeen. Markii aanu la hadalay aanu ku nidhiniyo maxaa jariimada intaa leeg ee disasterka ah maxaa idinku kalifay, waxay yidhaahdeen xayeysiis baa nasiin weydeen. Iminkana haddaan na siisaan ku nidhiniyo maxaa jariimada intaa leeg ee disasterka ah maxaa idinku kalifay, waxay yidhaahdeen xayeysiis baa nasiin weydeen. Iminkana haddaan na siisaan xayeysiiska keliya waxaa siisaan Home Cable TV, haddii aan na siisaan iminkana xayeysiiska waanu ka saarayna. Ifidhaniskaasi isagoo cod ah oo recordida oo duuban ayaanu haynaa, sheegaynaa annaga waxaa nooga maraga, waxaanu dhisnay baa noo maraga, kastamarkayagaa noo maraga, dalka inta ka dhalaalaysa ee bilicda leh ee la daawanayo, hadday decoration-ta iyo hadday finishing-ta iyo hadday structure-ka tahayba waa la ogyahay inay Najax Construction dhistay. Wasiirka ka mara kacay, madaxweynayaashii qaranka soo maray baa sheegay oo shahaadooyin ku bixiyey, guryaha Soomaaliland ugu dhaadheer ee ugu qurux badan leh inay shirkaddu istay waa loogi. Guddoomiye Cabdiraxmaan Ciise waa uu sii hadlay, waxaana uu hoosta ka xariiqay in wararkaas laga faafiyey garsoorka dalka uu gudbin doonaan. Ka hadhimayno waxay u taalaa garsoorka dalka ayaanu ku tijaabinaynaa, garsoorka dalka ayaanu arrinta ku tijaabinaynaa, kamana hadhayno in sharafta iyo cirdiga iyo ganacsiga iyo layska weeraraa waa forbidden. Wax alla meel alla meel ay ku taalaa diinta Islaamka, qaanuunka caalamiga ah meel alla meel ay ku taalaa ma jirto, waa prohibited weeyaan. Marka anagu waxaanu aanu marti u nahay
كرسورك يا شرعي قايا هاوشا مرتي وغنها إن شاء الله تعالى. محمد حسين شامع ستار تي في هرقيسا.